faafin rasmi ah musharax madaxtinimo ee galmudug xafiiska ololaha doorashada maxamed cilmi afrax demdemle ayaa si rasmiya u faafinaya musharaxnimada madaxtinimo ee galmudug ee maxamed cilmi afrax demdemle go'aankan ayaa yimid kadib wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay daneyayaasha ka kala socday bulshada siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedka galmudug warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska musharaxa ayaa waxaa lagu yidhi go'aankan ayaa uu musharax u qaatay kadib markii uu arkay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka galmudug inay kow ka tahay hoggaanxumo bulshaduna ay mudan tahay inay helaan maamul wanaagsan oo u abuuray rajo iyo himilo taasi oo naruuro u noqoto deegaanka galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin isbiirsaday oo si xun u taabanayay nabadgelyada iyo nolosha dadka halkaas waxaana lagaba maarmaana in si dhab ah loo eego xaaladda si dadku u helaan maamul gaarsiiyo adeegyada ay dadku rabaan damdemle oo arrimahan ka duulaya waxa uu go'aansaday ayaa lagu yiray warsaxaafadeedkani in haddaba laga maarmaan ay tahay inuu u tartamo jagada madaxtinimada si bulshada loogu adeego maxamed cilmi afrax waxa uu aqoon durugsan u leeyahay qaabdhismeydka bulshada galmudug isagoo wakhti dheer ka shaqaynaya gobolka kana soo qabtay howlo kala gedisan oo dhinacyada samafalka dib u heshiisiinta kaabayaasha dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada biyaha iyo xallinta khilaafaadka isagu jiro faafintan ayaa imaanayso iyadoo oo galmudug iyo guud ahaan maamul goboleedyadu si rasmi ah doorasho aysan u aadin walow doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay ee lagu qaban lahaa ay dhaafeen xilli la filayo in bilaha soo socdo ay dhan u dhacdo arrintani waana musharixii ugu horreeyey ee si rasmiya u cilaamiyo musharaxnimadiisa galmudug guud ahaan daneeyaasha siyaasadda galmudug uso wareegoo lajaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blaystore abka dahabalaas